maamulka heer gobol heer degmo wax garad haween waayel iyo masuuliyiin kale oo tiro badan oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha beerta Nuura ee magaalada Erigaabo ayaa si mugyo miisaan leh u soo dhaweeyay bara saabka cusub ee dhawaan madaxweynaha Soomaaliland xilkaas uu soo magacaabay Axmed Cabdi Muuse iyo gaarimaha si ka hadlayna waxa hadaladoodi kamid ahaa sida tan gudoomiye waxaan ku falaxsanahay nin reer Sanaaga oo dadkii garanaya oo aabihii la garanayo hooyadii la garanayo oo cid walba garanaya maanta in loo soo magacaabay Ergaabo madaxweynuhuna uu mahadsan yahay waxa weeye minanku minankaagii waaye baa reer xamarku yidhaahdaa gobolkaagii ku soo dhawow Sanaag iyo degmooyinkiisii mara saabka cusub aan maanta waa maalintii u horreysay oo kolba aan joogo oo bara saab u dhashay gobolka Sanaag la soo magacaabo runtii halka maanta waxaan u joognaa xafladda tan taageero ama soo dhaweyn aynu soo dhaweynayno gudoomiyaheennii cusbaa ee la soo magacaabay aqoonyahan Axmed Cabdi Muuse baan ku soo dhaweynaynaa waxaan ku leenahay gudoomiye ku soo dhawo gobolkaagii ku soo dhawo gobolkii degmadaadii Ergaabo aad u dhalatay waxaa tahaynin aqoonyahana waxaa tahaynin dhalinyar ah waxaan kaa soo horeeyay rag dhalinyaro oo reer Ergaabo oo hawsha kula barbar taagan haddaanu dhaqanka hayna waanu kala shaqaynaynaa inaa gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada ah ee maskaxdiisu cusub tahay reer gobol Sanaag kan ummad badan baa isugu timi waxay isugu soo baxday ummaddaasi soo dhaweynteeda gudoomiyaha inay soo dhaweyso gobol Sanaag ku soo dhaweyso dadkaagii baa ku soo dhaweynaya dadkii gobol Sanaag baa ku soo dhaweynaya gudoomiye waxaan leenahay gudoomiyaha waa soo dhaweynaynaa waxa weeye aad qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii oo ku heegana soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub Axmed Cabdi Muuse soo dhawow ayaan ku leenahay gudoomiye nasiibka aad yeelatay dartii waanu ku soo dhaweynaynaa nasiibkaana waa qofkii u horreeyay yeeshay baa tahay afar sannadood ayaa gobolka afar sannadood ayaa shidan dagaal ka socday iyo khilaaf maalintuu soo afgooyay baad la kulantay waa nasiib nasiibada ka mid ah Alla isku waafaqsan yahay inuu Axmed Cabdi Muuse yahay nin karti iyo aqoon u leh shaqada loo igmaday madaxweynahana waxaan ku hambalyeynayaa oo ku bogaadinayaa sida uu ula shaqeynayo dhalinyarada waxaan leenahay waa dowladda dhalinyarada weeye madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi oo noo gartay inuu bara saab iyo bara saab ku-xigeen dhalinyaro ah aqoonyahana wax garada waayo araga hawshooda ku filan inuu noo soo magacaabo madaxweyne aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa Axmed Cabdi Muuse waa nin aan aqoon badan u leeyahay waa nin dhalinyaro ah waa nin aan isleeyahay gobolka wax badan buu ka qabanayaa insha allahu bidmillaahi kariim waxaan leeyahay gobolkii Sanaagna dhammaantii dhalinyaro iyo waayeel haween iyo caruurba dhammaantood waa kula shaqaynayaan waxaan soo dhaweynayaa bara saabka cusub ee reer Sanaag ee laynoo soo magacaabay aabihiinaanu saaxiibnahay aad iyo aad baan nuu soo dhaweynaynaa halkan waxaan ugu soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay Axmed Cabdi Muuse waxaanu kugu bishaaraynaynaa sidaa lagu sheegay gobolkii oo maanta ugu waqti maalinta ugu wanaagsanaa baad ku soo beegantay anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka isuduwayaasha waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag ee dhalinyarada ah ee dhawaana loo soo magacaabay waxaan ku leenahay gudoomiye soo dhawow gobolkaagii shaqaalahaagii oo diyaar ku ah reer Sanaag oo dhan oo diyaar ku ah waa markii ugu horreysay taariikhda gobolka Sanaag qof u dhashay oo dhalinyaraha la soo magacaabo horena waxa u jeegay bara saab ku-xigeen dhalinyaraha iyo xogeyo dhalinyaraha dhammaantood waxaan aaminsanahay in haddii si kaliya laaba loola shaqeeyo in gobolkan horumar wanaagsan gaadhayo guuliga xaflad hordhaca oo maxay tahay waa lagu sugi la'yahay degda xaflad ka mid kalena waa lagu samaynayaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaana aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa sababta maadaama uu maanta xoghayaha gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha la soo magacaabay ay yihiin reer Ergaabo Axmed Cabdi Muuse waanu soo dhaweynaa bara saabka cusub ee noo soo magacaabay waa inaan aqoon u leenahay waa nin karti u leh waa nin ka bixi kara oo halyeey ah hawsha loo soo idmaday soo dhaweynta bara saabka cusub
ee gobolka Sanaag ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland loo soo magacaabay waa soo dhaweynaynaa bara saabka gudoomiyaha oo madaxweynuhu soo magacaabay ee u dhashay gobolka aad iyo aad baan isna u soo dhaweynayna. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kusiisimaha bara saabka ahna bara saabka xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu gartay inuu soo magacaabo gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Dhammaantiin waxaad leeyahay reer Sanaag waa mahadsan tihiin mid ceergaabo jooga iyo mid garadag jooga iyo mid ceelafeen jooga sida wanaagsan ee qalbiga furan aad u soo dhaweyseen guddoomiyihiina. Waxaan leenahay waa idin ka filaynay guddoomiyihiina, waa idin ka filayay aniga oo kusiisimaha bara saabkana waa idin ka filayay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin inaad la shaqaysaan oo garab istaagtaan. Warsi Mukaafi Cabdirashiid Aadan Goobjoog TV Ergaabo.